wararka laga helayo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay in maanta xaalad ka casanaan ah laga dareemayo degmada Buule Burde ee gobolkaasi kadib markii magaalada isku balaariyeen ciidamo ka gadoosan mushaar la'aan kuwaas oo ka tirsan booliska Buule Burde ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkay bartamaha degmada waxaana ay hakiyeen dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo gaadiidka sidoo kale saraakiisha hoggaaminaysa ciidamadaas ayaa waxay sheegeen ka cabanayaan mushaar la'aan 3 bilood ah oo soo wajahday taas oo keentay in markaasi ay gadood ka sameeyaan degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan isgaarsiinta ayay sidoo kale ciidamada hawada ka saareen inkastoo mar dambe lagu guuleystay in dib loo soo celiyo adeegga isgaarsiinta xaaladda ayaa haatan ah mid degan waxaana lagu soo waramayaa in howlgal ay wadaan ciidamada amniga ee ka howlgala degmada Buule Burde taliyaha booliska ee degmadaas oo lagu magacaabo Cabdi Cumar Cali oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa ka warbixiyay xaaladda guud waxaana uu sheegay in ciidamada gadoodka sameeyay yihiin 10 askari isla markaana ay soo qaban doonaan si loogu xisaabtamo weerar dhibaato uu sheegay inay u geysteen shacabka sidoo kale waxa uu intaas ku sii daray inay geyn doonaan maxkamad si markaas looga qaado talaabo adag oo sharciga waafaqsan Buule Burde ayaa ka mid ah degmooyinka ay ka socdaan abaabulka howlgalada ka dhanka Al-Shabaab maadaama wali dhaqdhaqaaqyo ka socdaan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya si kastaba gadoodka ciidamada ayaa marar badan soo laalaabtay waxana ka dhasha saameyn soo gaarta dadka shacabka ah maadaama marka qaarkood ciidamadu ay hakiyaan isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale goobaha ganacsiga